Yes guys, waan salaam markaa soo dhawaada. Caawa muxlimadan waxaan soo soconaa abwaanka abwaan khadar video kooban baan inaan duugno. Intaan duugno markaa waxaan sameynaynaa meelahan aan sii marmaraynaa shaab aan meeshaan ka qaadanaynaa. Kadib waxaan aadaynaa xawaaladii oo dahabshiil oo dhalinyaradii xalay oo wax ku guuleystay laba ka mida oo contact iskooda isoo diray aan rabay inaan wax u kala diro. Markaa kadib gurigaan ku laabanaynaa waxaan tagaynaa xaafaddii meesha waxaa duubaynaa. Abwaankan caawa ku soo martaqaadna barnaamijka oo ila jooga haddana kaamirada haya insha allah waa sheekaysan doonaa arrimo badan. Soo dhawaada marka la socdo. Ha cabisaadi? Small chai tea. Yeah, can I have a medium steep tea triple triple please? Medium steep tea triple triple? Yep. What is it? Small chai tea, 4 sugar, 2 cream. Small chai tea, 4 sugar? 2 cream. Medium steep tea triple triple, and what else, sorry? Medium chai tea, 2 sugar, 3 sugar? Medium chai tea with what? With 3 sugar, 1 milk. 3 sugar, 1 milk. Medium chai tea, 3 sugar, 1 milk. Yep. Come on now. Do what else? Timbits? No. Are you sure? Oh. That's it. Thank you so much. Welcome to Tim Hortons. Thank you. Let's go. So, marka shahir ba meesha ka qaadanaa. Waxaas guys intaas dhan aan dalbayno oo wax weyn aan moosan waa only shah wala dalba. Soomaali markaa joogno Afrika ma xasta. Shah ii keen markaa dhays waxa dhays only. Shah ii keen baa dhays. Lakin kan waxaas oo dhan waa only tea ii keen baa dhays. Toban waxba isku daraysa markaas. Kan macnaha sonkorta iyo caana iyo haasan wax walba ina specific gareeso kale. Steep tea medium triple triple. Markaan dhahay waxa waaye waa shah saddex sonkor lagu daray iyo saddex caana soma. Adiga waxaad dalbatay shah. Lakin wadanka wuxuu isku qiyaasayn. Waa isku qiyaasayn haa. Saddex sonkor lagu daray mochi. Adiga sonkor aan yareystaan malaynaya soma. Sonkorta basal. Tea, 2 sugar, tea, 1 cream. Waa saddex sonkor. Laba sonkor aad tiri. Saddex sonkor. Saddex sonkor iyo hal caana baad tiri. Anigana saddex caana, saddex sonkor, steep tea, medium. Waxaas oo dhan waxay u taagan yihiin koob shaah oo cadaysay keen. This is fucked up life, man. This is too much. Inaga waxa uu isku qiyaasayn. Yeah? Wallahi billahi this one waa too much, wallahi. Shaah. Cunto markaa dalbanaysa see noqona mataqaanaa. Like, hal dish baa dalbanaya. Markaana dhiijina oo kale. Ii keen waxa ii keentaa baasa ama bariis ii keen oo kale. Markaa dhahaysid baasa bariis ii keen waxaa laga yaabaa waa like, Afrika kuma taala umalaaniyo meesha waa hawl fudays waa meesha gudaha galleyd inta unbaad samaynaysa meesha direct ruga qabow iyo orodka loo sameeyo umalaaniyo wadankeena waxa umalaan ya meemnadahan waa ka isoo tagay hadda meesha oo ya thank you so much markaa meeshaan loo keenay uma baahnid inaad gudaha gasho kale oo meeshaan fadhiisato faylka waqti uu kaa qaadan kara. So this easy. This easy. Which one is the safety? Got it. Thank you so much. Have a nice day, buddy. This YouTube, buddy. Yeah, so let's go. Now we going, you're heading to the other mahalli direct. Dahabshiil baa aadaynaa. dhalinyaradii laba nin oo ka mid ah way ii soo direen contactiskooda iyo meeshaan kala soo xiri lahaa meeshaan wax ugu soo hagaajin lahaa. Yarka saddexaad weli kama hayo
detail iskiis iyo kale marka waxaan sameynayaa maatay fasaxiga maato kaga waa Sunday so and labada sadu u sii kala diraya yarka kale haduu ii soo diro bari ayaan isagoo dirina meesha aan tagayna marka dhan shil welcome soo dhawaada guys oo jidan waxa sameeyay hadda kimaanay daabshiil Calgary waa kaas 17 abriga ku taala labadii saddexda qof xalay laba kamida ayaan waxu kala dirnay oo daabshiil lagu dirnay maxamed abdi waad arki kartaa magaciisa iyo ayaan la abdi yarkii kala oo natural peace uu qornayd weli contact iskiisa ma hayo so I only get these two guys and then we are done here then waxaan sugeynaa yarka kale inshaallah saas ayaan balana khayr badan rajina waa si socona marka clipka bal wixii kale oo dhiman gadaal aan kaga diri doono hadal aan hore u soo aragno guys waxaan imaanay maqaaxidka maali ee leeyahay imaanay qarana hilib geel iyo hilib ari waxaalba abaanka waa kan insaan abaanka ma tahay la socday marka caawa meeshaan iska haweenina aadan maqaaxidka maali ee leeyahay ku taala Calgary ayaan hadda bashaaleena unto somalan ka aanu waxaan somal u baahanahay meelaha magaalada aanu unta keenay di kale degana la yimid ah ka kale abaane xaleeda khayrta ariyad baan idin salaamayaa xarada baan nabi kulan Soomaali baanno beger beger iyo kama maarana de inta Soomaali kama maarana de hili bi bris meelani oo yes ana mo taqana mo waqani inna bal taa wallahi wan sugana wan kuridana wa iska fiid waan xaan kula iska gaajo badan tahay abuu waxa hadalaya ibraahim jirtade dadka Soomaali waxa u maleynayaan in aysan cunto Soomaali laga helin meelaha kale dalalka kala diin tabo waa laga helaa anaga Calgary joognaa ayaan heli karnaa marka u sheeg cuntadii Soomaaliyeed asalka ahayd baan helaynaa cunto Soomaaliga cunto Soomaali horta anigu Soomaali waxaan waqaanay waxii Galicia iyo Galicia iyo baasto waxaan ku dartay moqti marka waxa weeyaan u qadheen markii gaajo xunahay soo hanbay gaajo qabanta balaana hiri biya bris waxaan ahayn yes uma qaneen oo inta gaajo dhex wallahi bilaa runta Soomaalida marka waxa weeyaan saas guys soo dhawaada u jeedaan waxaan maanay maqaaxidan magacaada maxaa mashaallah mashaallah tabaarak kalaami ah Calgary ku taala 17 avenue runta Soomaaliga keenina briski and then hilibki maraqi banana wow ya Somali original bana typical Somali pasbol mu dhaneeda habris yeah brisi ka lagu cuno hadaan ka arano deran la jisan we normally use the abat as Somali so when we can dig at that country to talk about this is a kind of restaurant you actually like to go and visit well at kale sit inta caadiga ah so we just enjoy our weekend with my friend Abans here so dad leh asxaabta asxaab ramadeed asxaab bariis asxaab gili dadana aqooni meel Calgary and how to enjoy your weekend please come to this restaurant mashallah and then you will enjoy your day yes waxaan ka doonaa staff aad iyo aad u gacan furan oo aad iyo very friendly and then you will enjoy your day take care guys okay